جودي ده بيلاه جرحيتيس هيا كده واقعي دقال كدن آه بيلاه دولبحانتي كاسي او اي شيغين اني كو غرب تاغين يهين والا نمو يسو مالي لان نمو بيلاه هبر جعلو والا بس اللدو دو اسحيغي اي شالي اي اي هايد مركي اي شيغين اني بيلاه دارود والا للي يهين او آن اي قيب كان هاين ديرلت لغو دفاع يسو مالي لان بلسي سنت كان لباتن لباتن اي افر اي اي تيرب اللبجير كو عليين inay hormood u noqonayaan difaaca qaranimada Soomaaliland iyo heelka beelaha Habarjaro hadaba maxaa bedelay madax dhaqameedkan mowqifkoodi maxay sii isku garab taagayaan furinta qoriligood oo haatan ay isku hor fadhiyaan ciidan beeleediyada Habarjaro iyo kuwa beelaha dulbahante wabixinteenan ayay ku soo koobayna qodobadaas gudida beelaha Garxijis iyo madax dhaqameed isla beeshaasi ka tirsan ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqay in ay heel iyo hooba isla garab taagayaan beelaha habar jeclo oo ay dagaal kaga furay in dhinaca beelaha dulbahante waxana ay sheegeen in degdeg ay qoriluugud u gaarsiinayaan ciidamo iyo garab istaag sanadeed oo ay ku difaacayaan deegaamada tan iyo walaalahood Cabdi Rashid Chambir oo ah afhayeenka gudida beelaha Garxijis ayaa sheegay in ay walaalnimo iyo Soomaalilaannimada ku garab taagan yihiin deegaamada tan iyo meelana aanay kaga dambeynayn weeraha maanta ayaa ahaa kuwa aad u qurux badan waqtigoodina lagu soo beegay iyadoo subaxnimadii saaka ay weerar ku soo qaadeen ciidamada beelaha dulbahante magaalada Qoriluugu duleedkeed halkaasii oo iska horimaad ku dhex maray ciidamada deegaanka heelka beelaha Garxijis ayaa ka maqnaa sanadkii 2023kii garabka beelaha Habarjaclo iyadoo ay dhaceen dagaaladii ugu adkaa ee dhex mara deegaamada tani magaalada Maascaan oo in badan la isku horfadhiyay balse herdankii qadiyada iyo qaranimada ayaa isu bedelay kursi doon iyo kursi difaacasho siyaasad ayaa loo bedelay dirirtii ka socotay gobolada bariga iyo difaacii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo herdan iyo loolan ka bilaabmay gudaha Soomaaliland mucaaradka iyo muxaafidka ayaana si weyn isu eryanayay iyadoo ay dadku su'aalo badan iska weydiinayeen cadooyinka aan waqtigoodii la joogin ee ay indhahoodu qabanayaan beelaha Garxijis madax dhaqameedkooda ayaa xilligaas sheegay inay walaal la yihiin beelaha dulbahante dagaalna aanu ka dhaxayn oo aanay qayb ka ahayn dirirta halkaas ka socota isbedelada dhinaca siyaasadda ee dhacay sanadkan ayaa laba kala fogaan isku soo dhaweeyay laba isku dhawaan kala fogaayay tani oo ah sunnaha siyaasadda maadaama oo madax dhaqameedkii iyo hoggaamiyeyaashii siyaasadda ay xeerada gacanta wada gelinayaan oo ka wada arriminayaan malafka siyaasadeed ee Soomaaliland madax dhaqameedkan ayaa xilligaas ujeedadooda iyo bartilmaameedkooda u ahaa sidii Soomaaliland doorasho uga qabsoomi lahayd oo loolanka iyo hirdanka doorashada loo geli lahaa si ay kursiga ugu guuleystaan iyadoo oo si weyn laysu weydiinayo sababta ay uga gabadeen garab istaagii beelaha Habarjaclo 2023kii oo ay dagaalo soo noqnoqday ku dhex marayeen isbahaysiga beelaha Daarood gobollada Togdheer iyo Sood inkasta oo kursi doonka siyaasadeed aanay taasi meel laba ka soo gelin haddaad 2023kii maqashay beelaha Garxijis oo leh dhulbahantaa walaalanahay maantana waxa ay heel la garab taagan yihiin iyo hooba beelaha Habarjaclo oo ay walaaltinimo iyo wadaniyad ba dhinac taagan yihiin tanina waxa horseeday doonistoodii kursiga oo ay rajo fiican ka qabaan iyo doorashooyinka oo ay maalmo yari ka dhiman yihiin ballanqaadka madax dhaqameedka beelihii Habarjaclo ee magaalada Ciilfoy ka soo saaray go'aamada si kastaba ha ahaatee dhawaaqa beelaha Garxijis ayay dhagtu ku diirsanaysaa inkasta oo waqtigiisii uu dib uga dhacay